No, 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 no. Muqaalkayga maanta oo muqaalada baraha bulshada dhowr jeer markay fiiri ugu soo noqday. Haddana waa muqaalada marka hab ugu soo noqdaane commentiyadooda markay fiiri dadka ugu fikrad badan fiigrada fiicadii dibna markaas waxa iri bal fikradahan fikrada khilaafsan ama xirtiida ayagana hayaan bal muqaaladan saddexda ay la wadaagi doono bal fikrada ka soo dhiibta Allah ina baraka insha Allah een horta muqaalka goobad waa kana no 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 muqaal kan koobad hadda aan ma soo daan kari ee sidoo ay saabta muusika saarnay laakiin waxaan rabaa inaan su'aal idin ka weydiiyo hees markii lidaa sideedaba fiiri in dadka marka eelka dhaaminayaan markii xoolaha biyo siinayaan markii ariga xoolaha la fuufinayo qof markuu hool iskaga jiray hidde hobalay qofka waxa soo dhama hees laakiin heesta waxay xaraan noqotaa markii muusika la raaciyo markii muusika la raaciyo waxaan rabaa markaa su'aasha rabaa inaan idin weydiiyo waxa ku qosla gabadhan waxa laga yaabaa in adeeg loo soo diray ma aqaan baraha bulshada way qabsatay gabadhan marka way isruuxi waa marqaansan tahay aad u marqaansan tahay kaliyeedna ma aha dad baad mar allah markay muusikada maqlaa waa marqaamayaan waa marqaamayaan meel uu joogmay yaqaan waqti uu joogmay yaqaan asa dhan waxaad moodi si baas qofka noqon markuu muusika maqlaa marka maxay ila la tahay maxaa qofku markuu muusika maqlo muxuu la marqaamaa qof hadda ila fadhiya xataa ra'yi uu ka dhiiban karaa soo wajigiisa inkastoo uusan jeclayn dadku hor yimaado sheekhul mashaaiq baa ila fadhiya sheekhow dadka mar allaala markay codkaada bis laakiin kor noogu qad bis xoogaa wajigiisa meesha uu ka qarnaa laakiin cod ahaan sheekhow dadka markay muusikada maqlaan maxay la sarqaamaan laga yaabaa xataa ayaguna jeclayn inay jirkooda istaabtaan ayagoo jeclayn inay niikin xataa qof wax arkaysa markuu muusiga maqla xataa markiiba garabka sii boodbooda ama luga boodbooda ya maxay kula tahay bal waxaas ani waxaan ku qiyaasoo garan waa maxay tahay walaal garan waaye waxaan diinaynaa siyaasha laakiin sax hayda tahay xamaasada uu qabo ruuxa ama heesada uu qabo codkiisu weer gaabi anaa yar dheerana wuxuu leeyahay waxaan sheekh wuxuu baleeyaa waa qof awl ba xamaasad asay u qabay macquul haddu wax laga yaaba sheekhina magaciisa ma sheega waxa wajigiisa meesha ma keenine haddi wax laga yaaba hadda computerkan aan muusik ka shido ani ahanteed wallahi markaan ka hadlaa ana nafteeda ahanteed muusika da shido hadaan daawana iyo hadii aan daawanayn isku keenid wey laakiin waxa jira dad marka shitaan dharka ku dhaqayo oo dhar waxa qabta marka qarma garanayaan ba kontan kiish uu dajina kontan dhar uu dhaqaa asidhan uu sarqaama waqti uu joogo ma yaqaan waxa laga yaabaa ciisha hadduu daawado waagi bari uu arko wasu haystay u baxayna marqaan noocaas kale marka dadku isku mid ma sheekh marka wuxuu leeyahay waa qof awl ciise waxaan u qabayba oo qof sheedan awl zoro u sii jiid bal aniga fikradiina waa suweynaa fikradahana muuqaal gaar ah ka sameyn doonaa walaalaha ee soo qoraan si u kala wanaagsan muuqaal gaar ah ya fikradiina commentary uu soo qaadan doonaa insha Allah muuqaal waa muuqaalkaas muuqaalkan kan labaad ee u jeedaan maamadan ahbaabi maamadaani waa dalka Algeria wey ninkeeda aad u jeclaad uu xanuunsaday ninkeeda marka wax u saartay waxa la yiri kaliya loo baahan yahay waxa baad shida watacab la kala wareego tulkiisi meel kasta uu wareeyo waxay tiri soo ninkeyga jeclaamaha aniga kaliya la iga saaro kaliyada loo saaro la galiye ninkii markuu waqti yar joogaba waxa weey markii ba gabadhiin uu furay kaliya u saartay gabar kalena uu guursay muqaalkaas commentiyada akhnay kaliya iska qoslay keenin aorto waxna ma soo hadlin keenin ahay dumarka dhulka la dheeg helay nin awl waa diyuus nin awl ba islaam ahayn kuwa iska dha nin waa muslim ma aha banin kuwa ata celin nimanka muslim ba ma aha nina nin wanaagsan ma ba jiraba helay marka aniga adiga inay kala fikrad duwana laga yaaba nimanku isku mid ma ninkaasi waa qaldan yahay iyo waa saxan yahay ba waxa horta ka horeeyso
نمانكو اسكو ميد ماها اسكو مانا جيران مركا نمقل دا مركا عالقرب نمانا وطن ان هوف لغو ديو ولغا قرح بدين بل ارين تا مامدا قبسطي بل ادين فكر داده بل ايشي لكا سو ديبو ادين وانا ديه دونين نين اسلام ما نين بلا آدم ما نحسان مالي بل ادين فكر داده سو سو قادم دونا ان شاء الله يو كومنتي ولا لاك ديبت ان شاء الله واي هاي تنكالو نوغو دم بيسو نين كان نمان يهو مر على المكا عرقتان No! معه صح سوسن إسا. إنك ما كعبت. منك هو عبارة. وليهاي عنيك إن الله كلا جرام ودا أبي أحمد. مركب وحليهاي ضدك أركبه. ما ضحى مقرن إسا مركب لي خبرنا وحليهاي. الله أبي أحمد الله بينه. أبي أحمد ضدك تبني مكسوق بالي وهايوري. مركب إنك أبي أحمد ويجي. مركب من كان وحولية هاي نفتي ده على السيف كجرتارة أبي أحمد أو أكاد إتوبي تقول لي وقل ضمن كياري ضل كامر كاتك حتى ضد وجود دجا أركوير أو ده على أبي أحمد وحاول وين يساب سودوين مليد مياه حتى الصومالي أبي أحمد تقولي مكوي ماذا لي ليه مركب من كان أستغنى مركب أركب وقال كيسي برام الجيز ده وضو كل جيس كقصلي بل من كان حتى لصين لي سوق بدباله سي أبي أحمد تدي إنه لفت وما أكل به كرا محي كرته ما كهلا أنا ماكو هلا كدي بدي قف ما ضح لو رفت كدي ب قف أبي أحمد ما ضح لما أنت عير الله والله قام وقتها أبي أحمد برك هذا إتوبي تاو حد اللجوء قلدمه إتوبي هذا قرب تقتل ويدي مركز يور وقت غير يود بيسي مركز نين كان وريب بدلان وحولي هاي مربع وحال الشيء أبي أحمد ضلك يتوه نموك جوجا أو سيتوه نموك صوب لالي مركز بالفكر دين أديك إنه سوقي إن شاء الله ونين كان وحي طريقه صار عسين لهذا وللي مدحوينه وإيجي وللي مدحوينه ما أنت صوم على عيل بنا وقطه هذا لبضن وجري أد لا وضوض إن اللي سوى ده جان وجعل إن شاء الله الله يدين بركةه مقالة داسي ومقالة بره بروش الأد وهيستي ولا الله أنت بضن الفكرة أنت طلعلين فكرة بدن كدي بناي مرك إن شاء الله فكرة دينا سوينا الله يدين بركة الله يدين دور إن شاء الله حياكم الله ملك سجون الله نوحي فيديو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.